رئيس الوزراء الصومالي حسن علي خير أياكو أمره وزير الدفاع حكومة الصومالية دردر جلينتا إسلا حساب تنك غرشها عيدا كحوق دلك الصومالية عبد الله تليل عبد قعم ويا وركن نوفا رئيس الوزراء حكومة الفدرالك الصومالية مدني حسن علي قيري ومان تسرى كيشا عيدا كحوق دلك كلها اللي حرونت وزارة الدفاع دلك كلان كوحا كسرنا وزيرك وزارة قاشان لقى دولة الصومالية حلبان حسن علي محمد أمر دنبي يتريها عيدا كحوق دلك جنرال داهر آدن علمي وقهرين تيكولن كوحا كها اللي يتريها عيدا كحوق دلك جنرال داهر آدن علمي وحانو حسين تريسك عيدا كي وزارة قاشان لقى أي كود الشقيان دي بوليسكا يتيينت عيدا كحوقا وانت بحانو تقالوا إلى عدو أن قرني أو نرقى شيء أو كل إيجي جوغا وحنتظر نلقنا أو نرقى سيحنا أو نرقى شقيا هذا المركز عدو نرقى سوالي أفكر بطهد بس أنا مركز إيرا وديار قرروا لك سنحكي بتعلي بحتى لما لكن سنحكي شو حكو بورنا هي إلا لدت ما دان خددي ويعلمني قابكي أفكر تقالوا إلى جزكا أنا كفر لنا قادر بورنا هي وزيرك وزارة قاشان لقى الصومالية حلبان حسن علي محمد آيات المامين دولة أيه قاميان رئيس الوزارة قيري هي مدحوين فرماجو دذالك أقوب بدن أي قليين سيدي لوه لها عيدا قرن رئيس الوزارة سهل صحبتا قوانا دي أدقية مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية oo aha in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la tayeeyo ee la dhiso ee loona diyaar garoobo sidii dalka loo xurayn lahaa runtii loogu xurayn lahaa adawga Soomaaliyeed ee oo maanta aad dhageysanaysay heesti 14 October ee uu qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aad bay u maasan yihiin kooda horseed ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed heestan marka maqlay markii labaad uu ay runtii qeyr badan ay i dhalisay waxaan nalaga rabaa marka sidii aan ugu dhaadhin lahayn ama qarankan umadan Soomaaliyeed ee badbaadadeed aw badbaadin lahayn Ra'iisul Wasaaraha ayaa ciidanka dawladda ugu baaqay in doorkooda iyo kaalinta ay uga jiraan ilaalinta sharafta iyo karaamada umada Soomaaliyeed ay laba jibaaraan waa fursad weyn ah in halkan ay isugu yimaadeen saraakiishii oo dhan wadanka oo dhan ka kala yimaadeen dhamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama saraakiishii oo taliyihii iyo abaanduulihii ba ay joogaan halkan waa maalin fursad weyn oo aan wax isu sheegi karno xaaladda waddanku ku sugan yahay waxa ay tahay xaaladda idinka la idin baahnaa xaaladda waddanku ku sugan yahay waxa ay tahay in taariikhdu ay kala qorayso idinka iyo kuwii heesti 14 October ee ciidamada horseed ay ka sheekeynayeen idinka oo u soo labistay inaad dalkiina difaacdiin ummadda Soomaaliyeed u samaysiin mustaqbal fiican ee ku soo celisiin taariikhda meesha uu ciidankiinu ka lahaa oo ahaa waqtigii aad ahaan jirteen libaaxyadii Afrika oo dhallinyaro uu ahaa taliye daahir in ciidan dib loo dhiso dalka dib loo xoreeyo laga dhabeeyo heestii dhiib canshuuraha ay noo sameeyeen kooxda horseed wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo munaasabadda joogay ayaa ra'iisul wasaaruhu faray in tayeynta ciidanka iyo isla xisaabtanka muhiimad gaar ah la siiyo isla xisaabtanka dalka ka jira waxaan aaminsanahay muhiim inay tahay idinku inaad hormuud ka noqotaan haddii la xisaabtamo oo ummadda Soomaaliyeed oo xisaabtanto oo la yiraahdo yaa waqti ku bixiyey dalkiisa dad badanaa ku bixiyey yaa dhaqaale ku bixiyey cid badanaa ku bixisay yaa maalin dalku uu dhib ku jiro dhib ka saaray dad badanaa u soo istaagi kara yaa dhiig ku bixiyey oo naftooda soo qadimay marka la yiraahdo waa idinka keliya wiilasha iyo gabdhaha aa madaxda u tihiin oo furunta dagaalka jooga oo naftooda qadimaya mas-uuliyadda aad inka saaran kuwii masaraakiisha oo garbuhooda gududan yihiin oo garaadaha waaweyn haysta oo halkan fadhiya wiilasha iyo gabdhaha hooyooyinkood iyo guryahoodii ka soo tegay oo aqbalay inay dalkan difaacaan oo diyaar u ah dalkan inay xoreeyaan oo aqbalay idinku inaad madax u tihiin mas-uuliyadda aad inka saaran mas-uuliyaddaas waxay tahay idinka madaxnimadu inay daacad idinka tahay
هجان نمدو إنا دا عدد كتاي إيمان إنا ليلهين إنا دن بيقودو كو عيارنا عبد الله تهليل عبد قعمو صم يستيفي مقدشو.